munaasibadan shirkadda Dahabshiil Groub ku wareejinaysay ambalaaska maamulka degmada Buuhoodle waxa goobjoog ka ahaa wasiirka hawlaha gudurka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi mas'uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil madax dhaqameed iyo mudan ka soo jeeda degmada Buuhoodle ugu horeenba waxa munaasibadan ka hadlay mas'uuliyiin sare oo ka socday shirkadda Dahabshiil hadan shirkadda Dahabshiil waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ku wareejino wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo odayaasha Buuhoodle ee garaadada iyo madax dhaqameedka ay ka mid yihiin oo goobtan la jooga gaariga soo shirkadda Dahabshiil Groub ay ku deeqday gobolka Buuhoodle si uu caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19 iyadoo hore shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale ee oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan oo ay ku deeqday mashiinno oksijiinta iyo gawaari ambalaasba waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyaha ku-xigeenka guud ee shirkadda Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Bismillah, alxamdulillah, salaatu wasalaam calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Ugu horreyn ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, waxa sharaf noo ah shirkadda Dahabshiil Groub ahaan inaan maanta gaarigan ambalaaska ah ku wareejino wasiirka Cabdirashiid Abdulla Guud iyo odayaasha madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Buuhoodle inta halkan joogta. Gaarigaa shirkaddu waxay ugu talagashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynayna caafimaad inuu ummadan siiye, meelaha wixii u baahda oksijiin ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaari cusub oo wakaaladda laga soo qaaday, waxaana rajaynaynaa inuu hawsha shirkaddu ugu talagashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oksijiintiisii iyo wixii uu gaari ambalaasi lahaana waa u dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa ujeeddada shirkaddu ugu talagashay inuu qabto. Sababteeda waxaa lahaa Ilaahay khayr ka siiyay wasiirka ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Saciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladdan adag ee waddanka deegaanka iyo dalkaba ka taagan COVID-19 uu sababay, isaga oo maskaxda ku haya war gobolka, waxa laala wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, iyadoo markii horeba dee dowladduna qaybteeda ka qaadanaysay, dadka ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaas uu ku yimi gaadhigu Xaajiguna isagoo dee dareensan deegaanka, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira. Markiiba go'aanka degdeg uu qaatay, waxaanu shirkadda maamulkeeda ku amray in gaari degdeg ah oo waliba gaari cusub ah la soo iibiyo. Saas uu gaari ku yimid. Wasiirkana aad iyo aad waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo nabadqab. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkan daran ee aafada ah ee inagu soo kordhayna inaga dulqaado. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Gaarigana maftaaxa waxaan ku wareejinayaa wasiirka Hawlaha Guud oo garab kaga taagan si uu isna ugu wareejiyo ciddii markaa gaadhsiisa gobolka. Geestoodayana waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf munaasibadani goobjoog ka ahaa biladan wareejinta baabuurka shirkadda Dahabshiil Groub ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle ee ambalaaska. Waa sidaa looga soo sheekeeyey, waa gaariga aad aragtaan, waa gaariga cusub, waa gaari baahi badan loo qabay. Dahabshiil Groub, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle, oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysteen. Anaba ka mid ah dad idinku yimid waqtiyada ka mid ah jaamacadda Buuhoodle idinka soo doonay qaaraan, oo maanta waa nala kaftanteen. Waxaa tahay dhulka ka dhan jaamacadda wada yeesheen dad idinkuna soo gaadheen dadka jaamacadda yeelanaysaan. Waanu bixinaynaa waxa kasoo naga soo hagaagay. Dhowaana waaba idinka jaamacadda howlaha badan geliyey, wax badan baad dadka u qabataan. Hase ahaatee, magaca Buuhoodle gaar ahaan baan idinku mahadnaqayaa iyo waxqabadkiisa. Shirkadda Dahabshiil Groub, haddii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan, odayaashii dhaqankuna nagu jiraan, aanu markhaati ka ahaano baabuurka cusub oo ay siiyeen Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goobjoogna waa ka nahay iyo markhaati, waxaananu ku dadaalaynaa inaanu gaadhiga ilaashanno. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan farayaa uun reer Buuhoodle inay ilaashadaan oo aad u ilaashadaan hantida dadka jilicsan la siiyey ee dhibaataysan. Gaarigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil Groub oo masaacido ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle, oo runtii dayac aad iyo aad u farabadan meesha iyada uu ka muuqday,
أين تمد حلي حالدو أي كوها بونايد هدي لأيغو حقا حنون كان صف مركا إيمان كدلك آدوو جرا أباراها جرا دقما داسو دادك مركي وربا دالك مركي وربا كدن بيسي آدي أبارو غام حدنا قينا دهبشيل جروب إلا هاي ميساد كحسنات كهيدين سارو جزاكم الله خير ورسامة سعيد علي وراركا SBC مقالة دهر قيسا أنو سوحان استعمالها سمتل إتساقو مو استعماله سمتل أنا أقول بدل ما سمت الكوه هذا كراه بل سيسوق السدا ما سمين كرايا ورما هي رمية ورنتي أفر اللي بعدينك الساعدة وحن كوه هذا لبكون إيش شن بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحن كوه هذا شن دولار أو كليه عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر